waxaan u hambalyeenaya dadka reer faafi oo maanta dabaaldegan oo district lagu fure waa faa'iido weyn reer gaar isku soo kordhismatay. Waxaa ogtihiin faafi waa constituency weyn oo dhib badan oo wada laami lahayn oo ugu weyn Garissa. Marka districtan ku soo kordhismaday waa faa'iido, waana kulligaanba waa faa'iide noota reer Garissa. Marka district macnaheeda ni sheegnu kordhismaday ni maarta ini faahfaahiyo mid DC ba helaysiin, midda labaad shaqaala badan buu DC-ga keeni. DC-ga markuu halkan imaado oga hore raalin juqur waxay aadan jireen, burrabi aadan jireen, markii askar la qorisamo AB police military intu ka baxo Garissa uu tegay Garissa sii qaadani wiilka soo rafaada yuu xagga tagay waxbuu soo wayni jiray. Maanta askar haddii la qori intaa laga qori xafiiska DC-ga dad badan shaqaale ku toka office messenger ilaa kor waa la qori. Waa faa'iido weyn. Marka horta middaas waa faa'iido weyn. Midda labaad governor-ga sub county yuu asagana create gareen oo DC sub county-ga jirta oo shaqaale asagana la soo. Marka district-gan la fure on your marks get set go 100 ruux baa la qori, waa sanad kasta ogaada. Midda kale mahad weyn baan u helnaynaa mheshimiwa Cabdulkariim, waa nin siyaasi waqti yar buu soo galay laakiin asagana dadaalkiisa wax buu ku qabtay. Dad qaarkii waxay dhihilayaan ninkan ha lagu soo celiyo, laakiin dad badan baa la taagan mheshimiwa, waxaana baa la taagan haddaan dhaho inay igama seertaa dhici kartaa waa dhihi rabtay, laakiin waxaa waaye isla shaqeeya, walaalnimada muujiya. Waxa muhiimka ee siyaasadda waxaa waaye walaalnimada inay la muujiyo. Kurada jeebka inma ku jirta, ininka ku jirta, ininkaa decide garanaysan yaa liida noqoni. Waqtigan la joogan ruuxi liidaq oo dhibkiisu iska badan, dhaartii lagu doorto dagaal lagugu bilaabay ciyaar maaho. Marka waa inii hambalyanaha waddankan Kenya anaka aan deganna Soomaalida waxaa inii sheegi rabaa waa five counties oo northern Kenya lacagtana soo gasho way ka badanta dowladda Soomaaliya ee Jibuuti isku daro. Dowladda Soomaaliya lacagta hayso iyo dowladda Jibuuti markii isku daro the five counties of northern Kenya Garissa, Wajir, Mandera, Isiolo, Marsabit yaa ka badan berigii anaga aan leenaan ka baxna Kenya. Maanta dhaqaalaan maan helleen Soomaaliya waa lasqara ahaa. Marka waa faa'iido weyn, faa'iido weyn waa inaan faa'iidaas. Midda kale siyaasa markaan usoo noqono siyaasa ammaan aan ku falno waan tartamaynaa. Meejan waxaa ku tartamahaya shan wiil oo ogaadeen eh ma oo badnabo midun baa qaadan midkaasna waa wiilkaan. Wax shisheeye ma jira Garissa. Ani deqo waan tartamaynaa, ani mushimo gabana Cali Qoran waan tartamaynaa, ani Nadiif Jaamac waan tartamaynaa. Kii ku guuleysta wiilkaa qabo, ninkii hooyada qabo yaa adeerkaa soo aabaha waa. Marka cabsiha qabeyna laa taqowf, kii soo galo waa wiilkaad, laakiin waan tartamaynaa. Xumaatana ha ka arkina anaga shan isla cunaa waasaqo deqo waa isla qoslayn warriyo dowladdayda dan hagaajis wax baan kaasi intaada ka waran baan dhahay. Nadiif sharci isla fadhiina waan wada shakisan. Marka anaga waan shakisanaa shabaab aan cabayna. Marka saa uu ogaada. Midda kale tacsi weyn baana soo gaarta nin DC ahaan jira Ibrahim Qaar Ducaale maa saaka geeriyooda asana ilaahay maarta ma eeliis iyo tolka kulli faataxda inuu janno ilaahay geeriyo ina saa uu ogaatiin baan rabaa. Marka waxaan rabaa inii sheegi rabaa ani waan loltamahayaa hadduu ilaahay liiso iyo qoro wax weyn baa inala qabani. Magaalada Xaalin Juqur anigoo MP ah yaa wiil la dhaho Yacquub Cusmaan Beereed ayaa yimaaday mar. Wuxuu dhamay magaaladan aan ka yimaaday iskuul la xun niman hay-adaan u geeyay saddex classroom ba anigoo 1997 yaan magaaladan yaan u dhisay. Anna marka CDF ma jirin, anna marka culan baa doortay, laakiin saaxiibtina ma jaamacaddaas la dhigeenin asagana ugu geeriyooday ilaahay u naxariisto. Siyaad Cusmaan Beereed la dhashay. Marka tunashukuru bwana RC kwa kukuja kwa kufungua hii, na tunapenda vile kazi mnafanya, na tuna ile kazi ambayo umeanza tangu umekuja tumepata amani. So lazima tupatie heko na tuwewe, lazima tusupport kwa vyovyote. Kwa haya machache amani kujira labadgeliha hato wadanke ruhi ilahi uqoran wahu iskeheli, lakini murum hala dafo
أنا وحنا مسني هاي وحف عن إلهي باقرن ما أنت هذان لولتما يا دو إلهي ما أردت خير أوجرت أمد إلهي يسيو هذو شر أوجرت إلهي ما أردت هكذا يا قرن بر روح أون ترتمي بين ما واندا أصاب أنا ورنا أنتي فرحد وين وآد أقبل أرم بيئيت هاي إنا ما أنت أنقص اللابتو على الجقر باشن دور جير بان مري إنت كهر أنا قو كمبين أسعده مركا ما أنت يشرف بيتا إنا أنقص اللابتو على الجقر أو ديستريكت لسين هايو أو أعماده دبال دقين مركا هرتا وحان ليا هاي مبروك رأي على الجقر الله بركة ديستريكن تم فراهي وانا أرسي وانا دي بي بي tuna furaha kubwa kwamba leo tumekuja hapa kusherehekea district ya Fafi sub county Alinjukur as the headquarters kwa sababu hakika bila walivyosema hapa kulikuwa na shida mingi na mimi maombi yangu bwana RC ni kwamba hii iwe ni functioning sub county ile watu hapa wafaidike ni mzuri. It's a step forward to develop our district, like in Sasa, we want to see it functioning properly so that watu wa Alinjukur na watu pia kwa jumla watu wa county wafaidike. Aniga sida la shega weyan maanta maalin siyaasa maaha ma maalin farxad weyan oo aan weyn maanay muxuu aha inaan dabaal degno dishagan cusub laakiin saaxiibkay majadeeqo ba wuxuu yidhi caawa meeshaan baryaya أنا ما كان لابد هل هذا النبرة وحمري دون ثمان عشر ما شاء الله ما شاء الله تعالى مركا لكن وقت كذا سيدا قبلنا وش وقت كذا الناس جينا مركا أم بأسف على ماشى أنا ما عندنا وعندك دونا مركا وحالنا هاي على الجقر نبدأ هل إلى اليوم ولا لماذا هل إلى اليوم سوى عنا دست كذا على قبل لابد إنت سن لي هاي صدوار وما سنتي شكرا.